jinsiga iyo qowmiyadda Soomaalida xadaarada iyo taariikhda laga hayo saldanadii Warsangari waa tan ugu horeysa baalka sarana ka jirta kuwaas oo kamid ah boqortooyooyinkii ka hanaqaday ee dhulka Soomaalida saldanadan kaliya baalka hore oogama jirta taariikhda Soomaalida ee sidoo kale xadaarada mandaqada Afrika iyo Asia ayay kamid ahayd xadaaradihii iyo ilbixnimooyinka hormuudka waxa ayna ku jirtaa kuwii ugu horeeyay ee ka hanaqaday careed fadlan hadaan ugu cusub tahay YouTube ka subscribe saar bogana hubi inuu follow ku yahay taariikhda saldanada iyo xadaarada Warsangari waxay soo bilaabatay sanadkii 1218 iyadoo soo taxnayd ilaa sanadkii 1960 waa saldanad jirtay in ka badan 700 sanadood waxay ka talinaysay saldanadaasi dhulka Soomaalida ee ku dheereen waqooyi bari ilaa koonfur bari dhulkaas oo ka bilaama gobolka Sanaag gobolka bari ilaa Nugaal oo markii dambe ay rug dhigatay magaalada Ayl waxaana loo yaqaanay saldanadaasi saldanada xeebaha Maakhir garaadkii aasaasay saldanada Warsangari waxa la oran jiray Cabdullaahi Kooke Maxamuud Harti waxaana loo yaqaanay garaad dhidin waxa uu ahaa nin ka aqoon badnaa hogaamiyayaashii saldanadihii ka jiray mandaqada adduunka sida kuwii ka jiray Yemen ilaa saaxilka Carbeed sida ay riyeen wargeysa shisheeye laga soo bilaabo qarnigii 13aad ilaa dabayaaqadii qarnigii 19aad muddadii u dhaxaysay aasaaskii iyo burburkii boqortooyada Warsangari waxa soo maamulay 25 farac oo garaad dhidin u abtirsada dhulka ay ka talinaysay saldanada Warsangari waa dhul khayraad dabiici ah oo trabeela oo ay ku jiraan macdan qani ah sida dahab jidaalka dhuxusha iyo macdan kale oo badan sidoo kale waxay ka talinaysay dhul xeebeed dheer oo kalluun badan leh oo ay kamid tahay xeebta Ceelaayo ilaa Mayd oo kamid ah meelaha ugu kalluunka badan geeska Afrika laas qoray waa xarunta saldanada Maakhir sidoo kale dhulka boqortooyada waxa ku jira buura iyo dooxooyin dalxiiska loogu hamiyo sida buuraha Calmadow ee quruxda looga haray saldanadu waxa ay qayb ka noqotay heshiiskii maxamiyadda Ingiriiska iyo Somaliland iyadoo taariikhdu markay ahayd 27 bishii 1886 ay heshiiskaasi qaadatay heshiiskaasi waxa loo yaqaanaa oo adduunka ugu jira heshiiska Warsangari ee Ingiriis waxa uu ka dhacay laas qoray waxaana uu saxiixay Sultan Cawl Sultan Maxamuud Cali Shire waa ninka ugu taariikhda dheer saldanada Warsangari bilowgii hore ee kacaankii daraawisheed Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxa uu ku qanciyay reer Cali Shire inay qayb ka noqdaan halganka gaalada dirirka ah ee uu wado waxa uu ku guuleystay in garaad Cali Shire oo nool uu Sultan Maxamuud oo wiilkiisa u caleema saaray saldanada Warsangari iyo inuu guursado Bulla Cali Shire oo Bulla Shabato loo yaqaanay isku dhac ayaa soo ifbaxay Maxamuudna caynka ayuu tulkii ku hubsaday waxa uu isbahaysiye la yeeshay boqor Cismaan oo ah boqorkii Majeerteen dagaal badan ayaa dhaxmaray Sultan Maxamuud Cali Shire iyo seedigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxaana uu caansanaa dagaalka la yiraahdo habar humbullo dibti buureed daraawishna u taqaano ma duqaynay reer bari waxa uu ciidanka dagaalka ka qayb galay ee boqor Cismaan iyo saldanadii Warsangari ka socday isku dhamaa 10686 waana dagaalka uu sayidku ka tiriyay dacwad kalena waa ina mashare hadalan deeqsiiyay aday deershay goortaan ahaa duri xigaalka ay adiga ida firay sidii anoo dul shisheeye ah ee waataynu darisnay adaa daawadii furay ee doolaalo adiga ugu tagay gaalka duufka leh maanta dubihii kugu dhacay duxiya ka raac ugu dambeyn tabkii daraawish sultaankii Warsangari waxa loo qaaday jasiiradda Shiishalis halkaas oo gumaysiga Ingiriisku uu ku xiray inta la soo daayay kadib sanadkii 1954 boqoradii Ingiriiska ee dhawaantan baqtiday ayaa sultaanka caadan ku guddoonsiisay bilad baran ayuu sanadkii 1960 Sultan Maxamuud Cali Shire ku geeriyooday Sultan Saciid Salaan oo hadda joogana waa sultaankii 27aad ee soo maraa kaas oo ka soo farcamay Sultan Dhidin waxaan ahay Muxyidiin Cabdi Juqraafi ayaa digala socota